wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay 56 arday oo dhameystay xirfadaha farsamada gacanta kuwaas oo wax ku bartay xarunta ururka wadaniga ah ee Soifo oo ka shaqeysa barnaamijyada taakulaynta iyo horumarinta gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Togdheer Hassan Jaamac ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta iyo horumarinta farsamada gacanta waxaana ururka Soifo uga mahadceliyay kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee bulshada uga jiraan inaan caawo kala qayb galo farxadda qaybaha labada qaybood ee ka qalinjibiyay dugsiga Soifo ee hay'adda wadaniga ee Soifo qaybahan caawa waa waqaybaha loo yaqaan xirfadlayaasha Cabdirasaaq Salaad oo agaasimaha mashruucaha ee ururkan Soifo ayaa ka sheekeyay maraaxilkii kala duwanaa ee ururkan soo maro muddada ay ardaydan wax baranayeen isagoon halkaas uga mahad celiyay macallimiintii joodigii iyo dadaalkii geliyay iyagoo dhiganayay muddo 6 bilood ah kula dhiganayay xarunta tababarada iyo xirfadaha ee Soifo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii u dhigi jirtay intii ay socotay kooraskan ardaydii ku dadaashay inay ka soo qayb galaan ilaalinaya ardaydaska iyo dhammaantood waxaan ku aqbalaynayaa sida fiican ay guusha uga gaadheen Rahma Hassan oo ka mid ah xildhibaanada magaalada Turki ee dalka Finland, Dr. Mahamud Fosiyo Hormud, macallimiin iyo arday halkani ka hadashay, ayaa dhammaantood ka markhaati ka kacay muhiimadda ay xirfadleydu leedahay. Waxaana ay tilmaameen in la xoojiyo xirfadlayaasha ururka Soifo, ayaa isagu ka mid ah ururada sida weyn uga shaqeeya sida ay bulshada uga bari lahaayeen xirfadaha ay ku shaqeystaan. Waxaana ay sidoo kale dhaqan celin ku sameeyeen qaar badan oo ka mid ah derbi jiifta Burco, kuwaas oo waxqabadkoodu si weyn uga muuqday magaalada Burco. TV قرنك سومالي لان برعو